السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سودو هذا سحبتي جنال كانشور اوفيشيال كحيرن هدي اي وعصوب تا سودو وقنبلا الكفرو ان شاء الله سي اي وحبا وقاتو ان سحبتي اذا كلا اوهر الى جوكتنا ادي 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 كاقم هد عليها عاو كليب اكسي حوايه روا ان اندو ساعدا ان وحدو مئهين حتى ام سودي ارقروبين لكن كليب كان وكسي حواي إن وحا أركي عاو إن رأكشي كبحش آن ربو إن مامو الصوماليات و آد إي آد وحاكو إري علوش إيغو هرسي أيا ربا إن عاو إذي لقيب صدو إن شاء الله دي إلهي إلهدو سودو عاو سحبتي إذا داكم متاهاي كم بلال كفرو سبسكراب نو سار نو شير غري آدي آدك آغم هد إليها إن شاء الله سي إيه wax badan nooga ogaa doonta insha allah hadii ay la socoto wax badan ayaa ogaa doonta faa'iidi doonta insha allah in maamadan wallahi aadi aadi ala xumeysa caaw in wala gudumay hata ay in heeday waxyaabaha ay dhahayso iyo sida ay soo bandhigtay calosh ayay ii hurusay in wiil ayaa ka maqan muddo 20 sano maamoyinka Soomaalida ayaan oo isku soo daba dhacay mistreen wax badan oo caruur ka maqan tahay intaas oo sano ka maqneen ama wadanka ay haaga maqnaadaan ama qurbaha ay maqnaadaan aad iyo aad isku soo daba dhacayaan marka insha Allah inta idin kaga hor dhicin bal ila ogaada clipka insha Allah ila daawado alna abba min yeesanaaye faraha ka baxsa abaha marka soo dhahay marka umusha aan ku jiray aan waxa arkay naagti iyo ninkii oo guri ka soo wada baxay markaas aan erabo karo maxaa waa naagtar suurnaaya waa adab darta afaariga da isku gashay iska jiro magaciiga canabna ma idhahay iisho dhihi jir iisho lay ma dhahay iishada iga deeyaan dhahay marka deyna oo dhahay iisho lay ku dhahay ma canab ku dhahay dibka ka taag muxuu ka dhifa sagaal bilood isugu hooyo aan lagu qaaday hooyo intana soo ikaysiisay hooyo naqanay in waxa adduunka waxa mutaraay wallahi in aabaha Soomaaliyeed maalin kastaba hooyada hooyo heel garab taaganta haddana waxa way dhibkaasa loo geysanaa awoodka anaga aan ka iman hoo hadda imaan hadda ogaan lahayn hadda aqin lahayn oo ku raadi lahayn maanta laakiin ayaha er ilaaha joogaa er ilaahiyan taladay saarta magaciiga oo riixa alashaa meesha anab iga dhihi lahay ma rabiyo kasoo u yeela ilaa nin oo waxa waay markasta wuxuu rabo suubinayo waa maqaadiraad naagtii isaga isticmaalaya maaha marka naagta ilmay leedahay. waxay leedahay hooyadeed Nairobiya ku haysaa aniga marka afaarahooda maba shaqul ma ku lihi laakiin aniga cunugayga aan arkay aabihiis waxaan dhahay abuu karo aniga madaxayga bartaan iska dhiga cunugayga waa kaala tagaa markaas wuxuu yiri cunug ma qaadanay ha guri soo ijaaray gurigaas aan kugu bilaahay cunugaadi adiga iga baxa guri naagtin waa joogta hayaa eray musqushaan galo waa soo qabeysanahay haddaan soo baxayna wiilka xulay hooyo cunugigu naagti waa la tagtay awu karaa cunugayga markaan dhahayna waa adab daranta oo yirinaya anaa mi weeji karta cunugana adiga ma dhalna albaabka ku furan yahay furowna burunta u soo noqo bax oo weer waan ka diiday afka ku soo qabtay basin afka markuu basin ku soo qabtay ugu afuufay markuu ugu afuufiyay basinkii qabtay wiil liibaan dhahay Allah u naxariistay oo biimaal ah ayga jeex dirci wuxuu yiri waa sii jeesanahay anabay gal guriga dhar xiro adoo hul cusub ana umul buxso naagti xitir wajiyaal kala gidisan qaab darro inay waxa ku ficilayso waxa ku dhahaa asagina magaciisa magaceeda xataa ma ugu yeereen magaceed bal dhagisada ciidan ahaana kuu keenay markaa reesatid ka
dib iyadaa kula joogayso hayaha ere naagti markaa cunugi dhalay aan waxaa arkay ninkiyo dagaal la isiinaya buuq isiinaya ilmo yaroo isaga dhalaya wiil ool dhahay saciid ah ilmaha isaga dhalaya haye hibe iyo hibaaq iyo hani iyo maxamed aha wallaahi waxaa waaye xanuun waay wallaahi billaah ya waxa waaye dadkeen dad masaakiini u badan yahay wallaah ya maxa waaye markaasaa er war iska dhaaf shaqaalo leh waa shaqaalona aabaha miniyeysanaya faraha ka baxsa aabaha markasoo dhahay markaa umuusha aan ku jiray aan waxaa arkay naagtii iyo ninkiio guri kasoo wada baxay markaasaa er agu koro maxaa waaye naagta soo naaya waa edab darta afaarig haddaa isku gashay iska jiro magacayga canabna may dhahay iisho dhihi jira iishale ma dhahay iishada iga deeyaa dhehe markaa deyna dhe iishale ku dhahay may canima ku dhahay waanyaha er ilaaha joogaa er ilaahayaan taladee saarta magacayga oo riixa calshaa meesha canab iga dhihi lahay ma rabiyo kasoo u yeela ilaa nin oo waxaa waaye markasta wuxuu rabo suubinaayo waa oo maqaadiraad naagtii isaga isticmaalayeen qaybtan marka naagta ilmay leedahay oo markaan dhaho cunugiyaan rabaa wuxuu leeyahay naa waa adab darata oo digata afkaa damban ha ila soo gelino le hay shibaaskaaga dhe haddana xaqaa soo hadalsiiye marka ana cungeyga u baahanahay ilaaha dartiisana cungeyga laygu raadiyo aan u baahanahay wejiga ilaaha laygu raadsho oo ilaaha dartiis garab laygu siiyo cungeyga haddoo ay maqlaayana hooyadiisa aniga ah nas faaduma canab shiro jaamaca lay dhahaa ee nasro ma dhalin nasro inu guri ma dhalin alaa dhalay oo calooshieeda kasoo baxay nasro waa aabihiisa qabi jira wayna kala tageen cunugiina siday iigala wareegtay cunugeygii aan u baahanahay aa lii diidsan yahay waxaan rabaa dowladda xaqa islaamka ah inay u doodaan oo haddana muslimiinta waxaan rabaa ilaahay dartiis inay igula hadlaan maqlasiin ilaahay kafuur raxiim waay ilaahay waa xaliil manaxee waa naxariistaa mafahante qof la arko ilaahay haqeeda usoo dhacsho iyo maalinta iyo mal aakhiro wax badana laysa camal la weydi doonaa bal hadda hooyadaas masaakiinta cunugiya sagaal bilood caol ku qaaday maanta uma baahno dhib uma baahno bal si ay u ohaysa bal ila daawad insha allah ummadaas iga soo celshaan wiilkayga iga xaqa iga soo dhiciyaan oo ilaahay laga baqo rasuulkiisa laga baqo naagtaasna ilaahay ay ka baqdo rasuulkiisa ka baqdo cunugayga ha isiiso iyada ma dhalin anaa dhalay abaal aa u hayn lahayne iyadaa iska hadlaynayso oo cunugeyga xaday duurkay la gashay maxaa abaal u hayaa marka hadday dhihi abaa cunugii akaa xad waa kana waray ahaan laheed ima dhihin waa igu soo caysa telefonka igu soo caysa naayaa sharmutaya lixdaa lambar mar dambe wiilkaas haddaa soo qara aad iska jirayt dambi ma taa ma ah walaalo wiilka xilliga uu dhashay ilaa da-da hadda maanta ugu jiro aniga cunugeyga sanad ahaan haddaan sheego labaatan jiro uu yahay laakiin waa lyaaaml dhasheen waay waxaa lii dhahay toban iyo afar jir toban iyo shan jiro laga dhigay ma socoheyso labaatan jirna sanadkoo dhashtaadi waa fahmayso ma qiyaastiisa xisaab marka cunugeyga labaatan xanuun waa wallaahi xanuun waa mamamula maanta hadaa sweden xataa ana waa kasoo tegmaana aan joog lahaa xataa kor iyo bari meel kastoo kaaga raadi lahay laga helay jira gabadha ka yar shamsaa la dhahaa haddaa aragtidne aniga waa iga weyn tahay toban iyo sagaal jir maxaa u noqda ana laba derbiyaha saa maxaa u noqda fikir leh adoo amaa dhimataale adoo arkin amaa dhimataale adoo arkin ana sokoran qabaa sokora igu dhacday murug le fir umalihin sokor ciday noqon laakiin sokora igu dhacday waa murug wax cunto ma cunaay jiraalka bixi weysanaa cunuga hiih u ir cunugiina wax iisoo hadalsiiyo oo ilasoo xariirsiiyo waa weysanahay marka islaamnimada in la fiiriyo oo ilaahayna la fiiriyo oo ilaahay dartiisa laygu soo xariirsha aan u baahanaa cunugeyga oo
سودعي ما مدى سودعي إلهي إنو علوش أدجيو أحد الشيء وأدي بذنته والله أحد عاوك ليبك أصده والله وكسي حواي صلاة سبحانه لا يدمو يا مغليسين إن كليبك جيفو أي واي إلهي إنو علوش أقوجيو إلهي إنو محاكوري انو جيدن اسهلو الهي انو جي اسهدي والله حكر وجعنا الله ما انت انو جيد دو مقلاي انو كلمتك سو جواب ادي اد وحياه او ا ادريسي يكو كنقته والله صوته هو قف مساكين هو قف حكر لو اتصل ان انو جيد ارك دبك او له قف كستا او الدريم كرتين ليس ليس هذا وحير قبلتي مودي كرو قف كستو اسلام او شير غريس انو جيدنا انو كسوجو وجعلان هاي والله بركي هويدان بير واحد دلواي بير واحد دلن قفتي واحد شاه تقانا مسكين تاس او انو غاس هاي ستو اسلام دق دقيسان الهي وحان حق انو الهي كتوسو الهي حق اسكو مديرو حق الهي كتوسو بركي انو غا هويا سغال بو سوق على السوق قاد اديكم سوق قادين مفهمت حق الهي كتوسو انو حق الهي كتوسو انو غاسني الهي سو هدي او وخا كور هويديس مانت سو راج الهي حق صوت شكرا السلام عليكم كليب كنت سوق سو افجرا السلام عليكم.